وحنهاي وهديك دوسيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنتوا عن ونكسر أرضيي وحسدني لحد كيمستري chapter كي شنادة فوانكا يكسب سنة IC and base. Our previous lesson we have taken acid and reactions. حسدني هو روح الكسر قاعدناي فالقلبة هي reactionada ay sameeyaan acidsku iyagoo la falgelay metal iyo metal carbonate insha Allah xisadeena maanta waa ku saabsan xisadeena lixaad waxaynu ku qaadan doonaa waxa loo yaqaan neutralization insha Allah way sida daraadeed bal xisadeena waxaynu eegi doonaa waxa loo yaqaan neutralization yar waxaynu bal hadda eegi doonaa muxuu yahay neutralization حسدهني هنا وحنا كل جنا reaction كا أي سميان metals كا يا acids كو يا reaction كا أي سميان يا فلقل كا أي سميان metals كا يا metal carbonates لبده ده واحد كسر نايل إن يسوي صار يا salt يا hydrogen يا salt يا water يا carbon dioxide neutralization كو والله ميدون والreaction وده هي acid يا base وحنا لنا هنا neutralization كو reaction between acid and base reaction udhaxeeya acid iyo base ka isla wuxuu sameeyaa form wuxuu sameeyaa salt oo milix and water iyo biyo sida neutralization kuna waa mid kale oo kamid ah reactionska ay sameeyaan acidsku iyagoo oo la falgali doona waxa loo yaqaan base-ka wax badan bay isbedeli doona waxyaabo isbedelaya waxa kamid ah acid waxaynu ku naqaanay pH-keedu inuu 7 ka yaraa base-kana waxaynu ku naqaanay inuu 7 ka badnaa acid iyo base-ku marka uu reaction ka dhex dhaca iyo falgali wax badan bay isbedelaya wax isbedelaya pH-ki bay isbedeli doona wax isbedeli doona inay hydrogen-tii lagu yaqaanay acid ay meesha ka baxdo tusaale ahaan marka acid iyo base isla falgalaan base-ku laba mid uu noqon karaa wuxuu noqon karaa metal oxide ama wuxuu noqon karaa metal hydroxide labadaas uu noqon karaa base-ku in metal oxide ay la falgasho acid iyo inay metal hydroxide ay la falgasho base haddaba marka acid iyo base isla falgalaan acid way ka tagi doontaa calaamadii pH-ki ay lahayd ee 7 ka hooseeyay base-kuna uu ka tagi doonaa calaamadii pH-ki ee 7 ka sareeyay waxay isku qiiban doonaan meel dhexe oo acid-una 7 ay soo istaagi doontaa intay ka tagto acid-nimada base-kuna intuu soo daado ugu 7 iman doona isagoo ka imanaya base-nimada waxa la isku iman doonaa wax loo yaqaan salt oo ah maxay dhexdhexaadnimo ama milix saltiskuna waxa sameeya laba shay waa positive iyo negative positive-ku wuxuu ka imanayaa xagga base-ka positive-ku wuxuu ka imanayaa xagga base-ka negative-kuna wuxuu ka imanayaa xagga acid-da positive iyo negative waxaynu naqaanaa hadday isla falgalaan inay isla baxaan sida daraadeed neutralization-ku wuxuu noqon doonaa maxay acid iyo base reaction-ka u dhaxeeya si ay u sameeyaan salt iyo water acid-da waxay ka tagi doontaa acid-nimadeeda iyo pH-ki ay lahayd base-kuna sidoo kale uu ka tagi doonaa base-nimadiisa iyo pH-ki uu lahaa 7 ka la isku iman doonaa acid calaamadii lagu yaqaan hydrogen-ta meesha way ka bixi doontaa base-kuna calaamadii lagu yaqaan oxide-ka ama hydroxide-ka meesha way ka bixi doontaa sidaa daraadeed insha Allah xisadeena waxaynu ka eegi doonaa waxa loo yaqaan neutralization-ku muxuu yahay iyo sida uu shaqeeyo insha Allah ayaynu ardayay ku eegi doonaa wuxuuna noqon doonaa qaybteena koowaad ee chapter-ka shanaad cashirkii ugu dambeeyay ayuu insha Allah noqon doonaa neutralization sida carabkaaga kaaga dhannamaysa neutralization neutral dhexdhexaadnimo waa shay waa dhexdhexaad neutral waa dhexdhexaad neutralization-kuna waa reaction-ka iyo falgalka dhexdhexaadnimada ahaa ee ka dhashay acid iyo base-ka way حلو sorry if a metal haddii biraha baa lagu rahaa haddii bir
sida such as magnesium sida birta magnesium iyo calcium iyo way nagu soo noqonayaan waxay nagu soo noqonayaan waa most reactive metals waa biraha aadka u firfircoon ee reaction-ka sida dhaqsaha leh ula falgala si dhaqsa reaction-koodu uu dhacayo waxa la yiraahdaa if a metal haddii bir baa loo gooray such as sida baa loo gooray magnesium birta loo yaqaan magnesium reacts ay la falgasho with a dilute acid ay la falgasho waxa loo yaqaan acid dilute ah oo badhan oo biyo lagu daray the hydrogen in the acid hydrogen-tii ku jirta acid-da maxaa ku dhacaya is replaced wala meesha laga saari doonaa oo waxa booskeeda bedeli doonaa by the metal birta bedeli doonta aynu soo sheegnay acid waxa loo yaqaan waa hydrogen mar walba hydrogen-tu uu maxay hayday acid ay la falgasho reaction ay samayso sida metal mar walba metalku waxay booska ka saari doontaa waxa loo yaqaan hydrogen reaction-ka nooca hore ee soo aragnay ardayay waxaana la yiraahdaa haddii aynu xasuusino displacement reaction oo inoo ahaa barabixin in bir ama curiyo awood badani oo firfircooni uu booska ka saaro curiyo awoodiisa ay hooseyso if a metal haddii bir baa la gooray such as magnesium sida birta loo yaqaan magnesium reacts ay la falgasho with a dilute acid ay la falgasho acid the hydrogen in the acid hydrogen-tii acid ku jirtay calaamadaheega kamid ahayd is replaced waxa booskeeda bedeli doona by the metal bir baa bedeli doonta birta la falgashay ayaa bedeli doonta ama magnesium ha noqoto ama calcium ha noqoto ama zinc ha noqoto ama curiyo kale bir ha noqoto the reaction is complete reaction-ku markaa ay u dhameystiray oo reaction-ku u dhamaaday oo acid-nimadu way ka tagtay oo salt oo milix bay noqotay oo calaamadii acid lagu yaqaan hydrogen-tii ahayd removed meesha laga saaray and metal displaced booskeedina hydrogen baa bedelay metal baa bedelay si aad iraada reaction-ka uu dhameystiray mar hadduu reaction-ku u dhaco the acid is said to have been acid waxaynu leenahay waxa ku dhacay neutralized waa la dhexdhexaadiyay yaani acid waxay noqotay dhexdhexaadnimo oo acid-nimadu way ka tagtay sida daraaddeed waxay noqotay wax loo yaqaan maxay neutral bay noqotay oo calaamadii lagu yaqaan hydrogen-tu kamid ahayd ee acid lagu yaqaan meesha way ka baxday way sida daraaddeed when the reaction is complete reaction markuu dhameystirmo acid booskeedii hydrogen-tii ku jirtay laga saaro ay metal meeshii soo gasho reaction-kaas waxaanu leenahay is said to have been waxaanu leenahay reaction-kaas wuxuu noqonayaa maxay neutralized in acid ay noqotay maxay neutralized oo dhexdhexaad ay noqotay oo maxay acid-nimadii ay meeshii ka baxday metal carbonate sidoo kale metal carbonate horeyna u soo aragnay waa metal oo bir ah ayaa waxa loo geeyay doonaa maxay carbonate oo ah maxay CO3 metal carbonate kuna also sidoo kale neutralize wuxuu dhexdhexaad ka dhigaa maxay acid oo metal carbonate hadii la falgeliyo acid waxa inoo soo bixi doona waxa loo yaqaan salt tusaale ahaan waxa way soo qaadanayba tusaaleheeni hore calcium carbonate baa waynu soo qaadanay waxaynu la falgelinay sulfuric acid tusaale ahaan ayaynu la falgelinay calcium carbonate waa metal carbonate metal plus carbonate ayaynu insha Allah aynu ku soo aragnay metal carbonate ayaa wax la falgeliyay acid sulfuric acid maxaa markaa inoo sameysmay waxay inoo iman doonaan neutralized bay noqon doontaayo horta milix baa sameysmay waxay isqabsan doona calcium iyo sulfate waxa sameysmay calcium sulfate oo waa milixdii waana taaynu u baahanahay aynu leenahay waa neutralized waxa kale oo isqabsan doona hydrogen iyo oxygen dabeedna waxa inoo sameysmay doona water baa inoo sameysmay doona halkana waxa inoo ku hari doona carbon dioxide sida daraaddeed metal carbonate-iskuna iyaduna waxa weeyaan maxay waxa ay sameeyaan neutralizes ay sameeyaan oo reaction-ka acid marka la falgasho waxay ka dhigtaan neutralize oo dhexdhexaad ka dhigtaa way when an acid
marka ICD baa la yiri he is neutralizing dhexdhexaad laga dhigo ee shay kale oo ICD-da ka saaraya ay la falgasho ama base ahaado ama metal ha ahaado ay la falgasho maxay noo sameysmaa gaar ahaan markii la falgasho base-ka maxay noo sameysmaa salt and water are forming waxayna salt oo milixdiya iyo water oo biyo ahba are forming noo sameysmay halka u fiirso weynana ICD marka ICD baa loo guuray is neutralizing laga dhigo dhexdhexaad ee la barax tiro salt and water are forming waxa ay samaysaa salt oo milixa iyo water oo biyo ay samaysaa during the reaction marka hadaba reactionku marka uu dhacayo ICD ay ka tagto ICD-nimadii ay timaado neutralization iyo neutral dhexdhexaad ay timaado magaciisu isku bedelay ayuu pH-ki isku bedelaya calaamadaha ICD-na ay isku bedeli doonaan the reaction of the pH of the ICD changes ICD pH-keedii waa isbedelay oo xilliga reaction ku dhacayo reaction kaas wuxuu soo kordhinayaa pH-ki ay ICD lahayd change isbedelay oo pH-ka lahayd muxuu ah pH-ku wuxuu inoo ahaa waa 0 waa 7 waa 14 wixii 7 ka hooseeya wuxuu inoo ahaa ICD wixii 7 ka sareeyana wuxuu inoo ahaa base imika ICD pH-keedu uu ka tagayaayo waxay imanaysaa maxay waxay imanaysaa waxa loo yaqaan pH-keedu 7 buu noqonayaa oo neutralizing ayuu noqon doonaa way the pH of the ICD pH-ka ICD uu leeyahay changes uu isbedeli doonaa the reaction is complete reaction kaasina uu dhameystiran yahay ICD ba haday meeshii ka baxday oo le ICD inta la level geliyay base-kii dabadeedna uu soo baxay salt iyo water ay soo baxday salt iyo water ay soo baxday the reaction waa dhameystiran yahay way ICD meeshii way ka baxday base-kiina meeshii waa ka baxay reaction cusub oo loo yaqaan neutralization oo salt ayaa inoo sameysmay the reaction is complete reaction kaas uu dhameystiran yahay and the ICD-na neutralizes waxa laga dhigay mid dhexdhexaad oo ICD-nimadii ayay ka baxday way maxaa la lagu raadaba halka bal haday dowra eegno dib ugu noqon weynana ICD baa lagu is neutralizing marka la dhexdhexaadiyo ee la maxay ahayd ay la falgasho base waxa la mid ah laba shay bay soo saari doonta waxay soo saari doonta waxa loo yaqaan salt oo milix ah iyo water biyo are forming ayay noo sameysmi doonaa during the reaction xilliga falgalku dhacayo the pH of the ICD pH-kii iyo numberkii ICD ay lahayd changes waa isbedeli doonaa the reaction keena is complete oo dhamaystirmi doona and the ICD-na neutralizes waxay noqon doontaa mid dhexdhexaad ah oo ICD-nimada ka tagi doonta way weel marka baa lagu raadaba the pH of the solution pH of solution ka markuu reaches gaaro halkee gaaro pH 7 markuu pH 7 gaaro oo ICD wixii below 7 ka hooseeya way waa wixii below 7 ka hooseeya and base kuna waa above 7 wixii 7 ka sareeyana waa 7 waa base 7 ka laftiisuna waxa weeyaan waa neutral oo waa dhexdhexaad hadaba ICD hadii soo gaadho 7 waa neutral bay noqon doontaa base ku hadii uu soo gaaro 7 na isna wuxuu noqon doonaa waxa loo yaqaano neutral ayuu noqon doonaa waxay leenahay marka the pH of the solution pH ka solution ka ICD reaches markuu soo gaaro pH 7 markuu soo gaaro ee uu 7 1 iyo 2 iyo 3 uu soo dhaafay uu 7 soo gaaro the salt forming milixa marka sameysmi doonto milixa marka sameysantay the salt forming milixa sameysantay depends upon waxay ku tiirsan tahay nooca ay tahay iyo qaabka ay u dhacaysa waxay ku tiirsan tahay amba ay ku xiran tahay which ICD nooceeba and which metal iyo bir nooceeba isuus la isticmaalay oo hadii marka la soo qaado waxa loo yaqaan hydrochloric acid iyo hadii la soo qaado waxa loo yaqaan sulfuric acid iyo hadii la soo qaado etheric acid hadii la soo qaado waa kala awood badan yihiin oo hydrochloric acid iyo sulfuric acid way ka awood badan yihiin waxa loo yaqaan etheric acid sida daraadeed waxa leenahay bir acid la isticmaalo waxay saameyn ku leedahay milix sameysmaysa birta la isticmaalayna waxay saameyn ku leedahay ICD saltiska iyo milix sameysmaysa oo hadii ay soo qaadano biraha awoodooda hooseyso sida gold ama lead ama wase ay soo qaadano silver waxa laga yaabaa reaction kaas inuu qaarba dhicin qaarna inuu waqti fara badan inuu qaato laakiin biraha awood badan leh sida magnesium ama wase calcium ama wase sodium ama wase kuwa hadii ay soo qaadano waxa la reaction
going fast si dhaqso ah buu socon doonaa marka maxaa lagu yiri the salt form milix samaysantay waa milixdii acid iyo base markii la isku daray samaysantay depends upon waxay ku xiran tahay ama ku tiirsan tahay which acid la isticmaalay and which metal iyo birteeba is used loo isticmaalay reaction-ka different acids kala duwan oo kala jaajaada make ayaa waxay inoo sameynayaan different salt milix kala duwan oo acid kastaaba milix gaar ah soo saari doonta hydrochloric acid waxay soo saartaa milix loo yaqaan chloride sulfuric acid waxay soo saartaa milix loo yaqaan sulfate nitric acid waxay soo saartaa milix loo yaqaan nitrate acid la isticmaala milix gaar ah ay soo saaraysaa way chemical hadaba chemicalada iyo falgalada chemicaleed that neutralizes dhexdhexaadka ka dhigaya acid dhexdhexaadka ka dhigaya called waxa loo yaqaan base waa loo yaqaan shayga acidnimadeeda ka saaraya ee dhexdhexaadnimada geynaya shaygaas wuxuu noqonayaa base-kina loo mid buu noqon karaa metal oxide buu noqon karaa sida sodium oxide ama potassium oxide ayuu noqon karaa calcium oxide ama potassium oxide buu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa wax loo yaqaan metal hydroxide oo kale noqon karaa sida sodium hydroxide ama wuxuu noqon karaa wax loo yaqaan potassium hydroxide iyo qaar kale mid ah iyaguna waa basis oo waxyaabaha acid dhexdhexaad ka dhiga way both labadooduba waa labadee metal oxide iyo metal hydroxide labadooduba react waxay la falgalaan with acid la falgalaan to make si ay u sameeyaan salt milix si ay u sameeyaan and water iyo biyo si ay u sameeyaan oo labadoodaasiba maadaama ay labaduba base yihiin waxa weeye labadu waxay la falgalaan acid si ay u soo saaraan salt iyo water but tusaalahan hoose acid ayaa waxa la falgaliyaa metal oxide waxay noo soo baxay salt iyo water haddii la yiraahdo la oran lahaa acid plus metal hydroxide isna waxay noo soo bixi lahaa salt iyo maxay iyo water oo productiska iyo mahsuulka inoo soo baxaya wax leenahay just same waa isku mid sulfuric acid baa la isticmaalay acid sulfuric acid saybilkeedii waa kan sulfuric acid ayaa la isticmaalay waxa la falgeliyay copper 2 oxide plus copper 2 oxide ayaa la falgeliyay dabeedna waxay noo soo baxay laba shay mid waa salt oo waa copper sulfate weeyaan waa CuS4 copper sulfate mid weeyaan oo copper sulfate waa milixna xagee ka timid waxay ka timid sulfuric acid oo wanigi ku lahaa acid kastaaba milix gaar ah sameynaysa tusaale ahaan hydrochloric acid waxay soo saari doontaa milix loo yaqaan chloride oo chlorine-taasi waxay sameyn doontaa milix loo yaqaan chloride sulfate halkan inoo yaalaana wuxuu sameyn doonaa milix loo yaqaan sulfate marka sulfuric acid plus copper sulfate waxay noo sameysmi doonaa copper sulfate oo milixa iyo maxay plus waxa loo yaqaan water ayaa inoo sameysmi doonaa sida daraadeed ardayahay qodobkan wuxuu inoo sheegayaa wax loo yaqaan neutralization ku inuu yahay reaction between acid and base and formed salt and water ayaaba ka faa'iido waxa weeyaan pH-ka acid inuu isbedeli karo oo 7 dhiman karo oo ka hoos base kuna isbedeli karo base kuna inuu noqon karo laba qaybood waa metal iyo metal hydroxide casharkeenu insha Allah halkaas noqon doona waxaan noqon doonaa qaybteena hore ee acid casharkii ugu dambeeyay base-kiina insha Allah bilaabi doona xisadeena dambe hadii la yiraahdo saddex boqoleeyo halka ku diri doona waa ka soo shaqeyn doontaan hadii la yiraahdo waayahay si darada ardayay saddexda xabbe exercise insha Allah ka soo shaqeyn doontaan exercise kood waxa weeyaan explain indicator waxaad qeexaysaa oo sheegaysaa indicator-keena hore soo qaadanay muxuu inoo ahaa su'aashan waxa sheegaysaa diskalay waxaad qeexaysaa what produce waxa soo bixi doona when metal marka birtii amba curiyaha birta ahaa reactive la falgalo acid la falgalo maxaa soo baxa metal plus acid what they produce waxay soo saaraan iyo define neutralization oo ah maxay neutralization ku muxuu inoo yahay ayaa insha Allah ardayay aynu ku soo jawaabi doonaa halkaas insha Allah ku deyn doonaa xiisadeenan oo waxay ku soo qaadanay neutralization oo ah reaction-ka u dhaxeeya acid iyo base-ka insha Allah oo waxaan soo saaran salt iyo water chapter-keena qaybtii koowaad halkaas ku dheeyahay qaybta labaad baan isku iman doonaa dadaal fara badan iyo insha Allah maxay ahayd hawlkarnimo sida iyo Ramadaan Mubarak wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh